دالسن تي في إشه ورّك سوّن. دالسن تي في إشه ورّك سوّن. كدور حرمدا بالله unlimited كأديك دمايس حوار سرة يقيم جبان. كشو بشان يتوان دولار أو كليا أو هل unlimited data internet يكو هذا الآن كادمانين مدبلا. وغشو بأي دهب كور نمبر كحديك هل إبرهال أفرقيس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في دوناكسان خياري كسو دوادا وراركان عاوة قضو بدا أقوى وين وحا كمدا. مدحوينها جمهوريه فدرالك سوماليا مدن حسن شيخ محمود يا شيغين هشيس كملتري اي للاقلي دالك تركيا وصن كسا لايسنين ان إتوبيا لغو دولو. حلوان ندا لبادو قولي اي بارلبان كسوماليا يا سودوي هشيس كملتري اي دولدها تركيا اي سوماليا. رئيس الوزارها سوماليا نا وحا او فافاهن كبحي هشيس كاس وحانا او كتل ما ميقول تاريقيا او اي سوماليا كتل لابستي. قطبادا سيكوا كاليها يا داوان دون تانو ديار قروب يغو دمسترن. شركه بيكو waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Anku bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in iskaashiga iyo heshiiska military ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya uusan ku saleysnayn in Ethiopia lagu duulo sida warkan uu ku eegayo wariyaha Shiina Gedi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka hadlay heshiiskii ay dhawaan wada gaareen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyay kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayuu faahfaahin kaga siiyay heshiiskii dhinaca badda iyo waliba sidoo kale dhinaca heshiiskii difaaca iyo dhinaca dhaqaalaha ay wada gaareen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay heshiiskan inuu wax badan uu ka tari doono arrimaha isdabayaca ee ka taagan badda Soomaaliya iyo damaca dowladda Itoobiya ay ku doonayso inay qaybo ka mid ah badda Soomaaliya xoog ku qaadato. مدحونا حسن شيخ محمود أي حبناها قولها بارلمان كاها لابدي ساقال وشيغي إن أريتنا إتاي قولي سويتي شعب كي وليب دولة صوماليا. مدحونا حسن شيخ محمود وارمها سيكا لها اللي لابد أقلي بارلمان كفدرال كي صوماليا أي يري وحان كالمد ويدي سنة إتوبي إن لا ديرر ما دل كلا إن لغو دولة ما عد كلا إن لا محان كورا داية لدولمية ما دانهين دل كين إن دفاعنا إن لغو كالمي dowladda turkiga heshiiska aan la galnay horta intaas oo asalkiisa yahay oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyay na kalmeeya baddeena sidaan u difaacno hadda maanta turki soo duushay oo Itoobiya ku duuleyso ma rabnana cid kale in lala diriro ma rabno Soomaaliya gudaheeda in dowlado ajnabi ay wax isku diriraan ma rabno laakiin heshiiskani waa heshiis ka shaqeynaya dhaqaalaha baddeena kalluunkeen iyo khayraadka badda inaan ilaashanno ayuu turkiga nagu saaciday kalluunka iyo khayraadka badda inaan ilaashanno wax kasto sharci darro ah oo baddeena ka dhacayo oo caalamka ifti gareynaya haday burcad badan tahay hub sharci darro ah oo la marsiinaya haday tahay daraagis iyo balaayo haday tahay argagixiso dhaxmaraysa haday tahay dhammaan inay nala ilaaliyaan waayo waxaan heshiiska kula galnay inaan dalkaro saddexaad aan ku duulno ama aan la dirano maaha warjeeyneena nimankan aan diriska nahay ee walaalaha reer Itoobiya ah inay ka ma dowladoodu dadka reer Itoobiyaanka alaad soo qabla dirisana laakiin dowladoodu inay ka waantoodo dhulki Soomaaliyaan qaar qaadanaya inay tiraa oo aqliga uu shaqeeyo warjeeyneena walaad ayna iman laakiin heshiiska maanta baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyay waa kaas waa heshiis difaac iyo horumarin dhaqaale oo isla socda waay heshiiskaasi waa heshiis xayndaab heshiis waaye protokollo badan iyo heshiisyo badana kasii rakibmi doono oo kasii tafaasiilmi doono waxaan laakiin heshiiskaasi aakhirkiisu wuxuu dhalaa oo hadafka ugu dambeeya 10 sano ka bacdi iyo waqti la mid a uuna gaarsiinay waxay tahay ciidan bad oo biyaheena difaaci kara inaan yeelanno
inta ka horaysana walaalaha ay nala difaacaan badda oo burcad badeedka iyo kaluumeysiga sharci darrada iyo kuwa maxaa waxyaaba illegal activities ka hawlaha sharciga aan waafaqsanayn oo dhan inay nagala ilaaliyaan waay dadka Soomaaliyeed dad dowladda Turkiga waa dad aan aamini karno ku aamini karno hawlaha qaarkood id karo maanta hadda heelano oo annaga shaqadaas idin qabalahayna maxaad cayna dhahaysana ma jirto id doonno diyaar ma jirto dhinaca kalena baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod akhlabiyad leh waxa uu ku ansixiyay heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya waxaana mudanayaasha qaar ka mid ah ay ku tilmaameen guul u soo hoyatay Soomaaliya madaxweynaha noo yimi kulan caadi ahayn run ahaantii in Soomaaliya laga caawiyo iskaashiga dhaqaalaha iyo maxaa la difaaca badda wax fiican waaye dowladda Turkiga waa dowlad Soomaaliyeed oo walaalnahay runtii aad aan ugu faraxsanahay si aqlibad leh ayaa loo ansixiyay runtii waana guul maadaama badda inay qof walba haweysanayay qashin lagu shubaayay dadkii la dhibaateynayay dadna soo hujumeen waxa waaye arrin fiican ahayd waana wax farxad leh waana ku maasanta dowladda Soomaaliya heshiiska la gashay Turkiga maanta horta maalin weyn waaye madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha wasiirada waxay hor yimaadeen baarlamaanka labada gole waxaana madaxweynuhu khudbad dheer soo jeediyay heshiis dhexmara dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga taas oo ah heshiis dhaqaale iyo difaac sida daraadeed maanta anaga waa maalin weyn oo Soomaaliya u soo hoyatay waxaana ansixinay labada gole ay aqlabiyadu ku ansixiyeen heshiiska ay wada galeen Soomaaliya iyo dowladda Turkiga si aqlabiyada ayaan lagu ansixiyay taas oo ka jawaabaysa codsigii Soomaaliya ay u gudubsatay dowladda Turkiga walaalahanahay taasoo ahayd in dhulkeeda lagu soo xadgudbay Itoobiya iyo kuwa la mid ahna ay rabaan in ay Soomaaliya dhulkeeda qaataan sidaa daraadeed maanta waxaan ummada Soomaalida u cadeynaynaa in heshiiskaas oo dhaqan galay laga bilaabo saacadana dowladda Turkiga sida madaxweynuhu noo sheegay saacadda aan ansixino inay soo dhaqaaqayaan maraakiibtooda iyo ciidamadoodu ay soo galayaan Soomaaliya ayagoon Soomaaliya lacag ka rabin dhaqaalana ka rabin ciidamadooda iyo waxooda iyo hubkooda wata waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in dowladda Turkiga ay ballan qaaday qalabaynta iyo tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dhammaan ciidamada qalabka sida isla markaasna heshiiskaas uu yahay 10 sano haddii loo baahdana lagu dari karo waxna laga bedeli karo sidaa daraadeed maanta waxaan anigu aad u qiimo badneed oo weliba yacni ku wajahneed muxuu ahayto damqashada oo yacni maanta jirta ee laga damqanayo dhulkeeni baddeeni iyo muxuu ahayto dhibaatooyinka lasoo gudbunaad waayaha u dambeysay oo in cadowga iyo cid kastaba ay soo hunguriyeeyeen ayagoo raba inay boobaan kheyraadkii badda iyo baddi Soomaaliyeed taasna marka ay ahayd mid yacni runtii aad iyo aad yacni shucuurta ummad yacni xilwaanada aad u kicisay taasna marka wax gurmad ah iyo wax yacni markii la waayay ummadda in yacni runtii dowladda Soomaaliya ay yacni runtii ay baadi goobtay sidii ay ku badbaadin lahayd muxuu ahayto marka nuxurkan ka abaare waxay ahayd yacni dowladda Turkiga oon walaalahanahay oo xilligii dhibaatada jirtay iyo masiibooyinka oo ahayd yacni u soo gurmatay in heshiis difaaca yacni iyo ilaalinta muxuu ahayto kheyraadka badda iyo badda Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha dowladda Soomaaliyeed taas ayuu ku salaysnaa marka heshiiskaas ayuu ahaa wixii madaxweynaha hortaabtay una sheegay maxay tahay xildhibaanada kaasoo marka ugu dambeyntiina runtii aad iyo aad loogu khushuucay kadibna marka yacni wasiirkii arrimaha difaaca ama gashaniga oo heshiiskii meesha halkaa ka akhriyey oo yacni farqadiisa kala duwan taasna ay keentay in marka codayntii la geliyo codayntiina ay noqotay si loo wada dhan yahay oo qiiro badan ka buuxdo in maaragtay loogu codeeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu sheegay in golaha wasiiradu ay meel mariyeen heshiiskaas waxaana uu tilmaamay in muhiim ay tahay in laga faa'iideysto iskaashiga military ee caalamiga ah shiina geedi ayaa inoo waramaya ogolaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa iyagu ay sixiyeen heshiiskii dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay wada gaareen xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya oo kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho
ayay ka wada hadleen heshiiskii dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ku aadan arrimaha difaaca iyo dhaqaalaha ee dhawaan wasiirada gaashaanliga labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga ay ku wada gaareen dalkaasi Turkiga gaaraan magaalada Ankara. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shirkan oo shir guddoominaya ayaa waxa uu sheegay in muhiimaddu ay tahay in dowladda dalka Turkiga ay tahay walaal jira isla markaana ee mar walba Soomaaliya dhibaatada ay ku jirto iyadu ay u tahay dowladda keliya ee gurmad u fidiso shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu soo qaatay 2012 dhibaatadii ka taagnayd gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda dalka Turkiga uu sheegay inay dowladdu ugu horreysay mas'uul iyo shacab ay u damqdeen dhibaatada ka jirtay gudaha dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yiri: "Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bisha 2024, waa maalin taariikhi ah idinka oo ka duulaya mas'uuliyadda qaran ee idin saaran duruufaha dalkeennu marayo iyo dareenka shacabkeenna ayaad gaadheen go'aan masiiri ah oo dhaxalgal ah. Go'aan Soomaaliya u jeexaya waddo cusub oo aan horay u suurtoobin, go'aan Soomaaliya ka saaraya madinnimadii iyo walaalla'aantii iyo tolla'aantii intaba, go'aan Soomaaliya u samaynaya saaxiib iyo walaal dhab ah oo ay caalamka ku yeelato. Waxaad meel mariseen heshiis khuseeya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiya. Heshiiskan wuxuu soo afjarayaa in aan baddeenna iyo waxa ku jiraba uga baqno argagixiso, burcad badeed, kalluumeysi sharci darro ah, sun lagu shubo, iyo xadgudub iyo halis kaga timaada dibadda intaba. Heshiiskani wuxuu suurto gelinayaa, dhisayaa, tababarayaa, isla markaana qalabaynayaa ciidankeenna badda si ay ula wareegaan difaaca baddeenna. Heshiiskani wuxuu dararinayaa ama kordhinayaa wax soo saarka badda iyo dhaqaalaha buluuga ah. Waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa Jamhuuriyadda Turkiga ee walaalahnahay oo shalay markii aan tolla'aanta ahayn ee ay abaartu dalkeenna ay iyo dadkeennaba ay la daalaa dhacayeen. Aad og tihiin sanadihii 2011-kii inoo soo gurmaday oo Rajab Tayyip Erdogan madaxweynaha Turkiga oo markaa ra'iisul wasaaraha iyo xaaskiisii iyo in fara badan oo ka mid ah ganacsatada Turkiga iyo dadka Turkigaba inay waddankeenna oo aan cidna kusoo dhiiran karin xilligaas inay yimaadeen, taas oo runtii dib u nooleyn ku samaysay dadkeenna, gargaar fara badan ay ku heleen, madaxdii kale caalamkuna ay kusoo dhiiratay oo waddankeenna ay yimaadeen oo la dhihi karo waxay hormuud u ahayd tallaabadaasi xataa inaan ka baxno kumeel gaarki. Maantana markii ay dalkeenna ay khatari soo wajahday, haddana waa kuwan ayagii oo walaalaa oo runtii leh waa idin garab istaagaynaa inaan soo garab istaagay. Marka hadday shalay ay si bani aadamnimo leh iyo humanitarian-ki innaga baahida aan u qabnay ay inaga kaalmeeyeen inagu soo garab istaageen, dunidii ina halmaantay ay inaga tagtayna ay soo bareen Soomaaliya oo iyagu ay yimaadeen maanta markii maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay maanta u fariisatay dhageysiga kiis dacwadeed la xiriira nin la sheegay in uu Muqdisho ku gubay xaaskiisa. Waxaana dooda maxkamaddu maanta ay ahayd midii ugu horreysay oo furantay, sida uu ku waramayo wariyaheena Joola Shaker. Waa caruurtii ee dhashay Maxamed Luul Cabdicasiis Maxamed oo weli Firinjeer ku jirta iyadoo mid ah oo si dareen la kaga hadlaya qaabka loo gubay hooyadood, balse eedeysanaha gubay Luul Cabdicasiis Maxamed ee Sid Cali Macalim Daa'uud waxa uu ku doodayaa in dood sharci ah uu ka qabo.
دنكيسا بارها كسعود سي اي دي ايا اسغنا waxa uu sheegay in lul sababta ninkeedu ugu gubay tahay maser ugu dambeeyay maxkamaddu waxa la wadaagayaa in barnaamijka uu ahaa barnaamij miseer ah oo markii hore uu dabcay inuu shaqadeeda ka celiyo maxkamadda gobolka banaadir maanta waxay u fariisatay mid kamid ah kiis dacwadeedada kuwooda ugu dhageysiga badan kana soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan kiis dacwadeedkan waxa ay eedaysan ka ahayd Cali Macalin Daud oo ku eedaysan inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdiciis Maxamed oo ku geeriyootay isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho hoolka maxkamadda waxa maanta ku sugnaa ehelka marxuumada iyo sidoo kale eedaysanaha waxayna halkan u joogin dhageysiga kiis dacwadeedkan loo heesto in Sid Cali Macalin Daud oo Luul Cabdiciis Maxamed nolosha ku gubay xilali ku xigeenka ka socda xafiiska xilaliyaha guud ee qaranka xilaliye Yaxye ayaa waxa uu soo bandhigay cadeymaha loo hayo in uu Sid Cali gubay xaaskiisa Xare Cabdi Fitaax ayaa dhankiisa waxa uu maxkamadda horteeda ka soo bandhigay waxyaabihii kala duwanaa uu ku soo arkay guriga marxuumada waa horta ay waxay degan yihiin qol isku wada xiran oo jiifkana waa gooni fadhiina waa gooni ma wuxuu ku maxkamadda u sharaxay hadii uu ku sheegay inuu yiri waxaan gubayaa jiifka aan anigu soo galay ama jiifkaan gubayaa nin kale kula seexan yani in kale ka heri maysid jiifku ka wada jiifka okay marka meeshii tagtay marka jiifkii ma gubnaa maayna qaybtaas dhan ma gubin dadka ma gaana qolka yaro gabadha yaro maxamed ay dhashay ay lahayd ilaa asa qolkaasi ku sugi jirtay marar qalkood furay oo qaadi jiray meesha gabadha yaro ku sugi jirtay ilmaas ay ku kala xareeyso ugu dambeeyay maxkamaddu waxa la wadaagayaa in barnaamijka uu ahaa barnaamij miseer ah oo markii hore uu dabcay inuu shaqadeeda ka celiyo waxa sidoo kale maxkamadda horteeda la keenay qaar ka mid ah carruurta ay dhashay maxamed Luul Cabdiciis Maxamed oo maxkamadda horteeda ka sharxay sida ay wax u dhaceen markii adii ay imaaneysay hooyo gubaneysa oo dib heesto ma sawiri kartaa dibkaas oo madab aad u holcay u ahaa madab tartiib soo ahaa mana sheegi kartaa walaal dhexdhexaad uu ahaa zaid laakiin zaid uu daay laakiin aan markaas saan u arkay isla markii waan naxay sariirta iska soo laabtay sariirta isku duuday cabaar kadib maxaan u imaaday ninka falka geystay wuxuu dhahay guriga holcay u soo dhacdhacayna u imaaday ya usoo indhaas ku duulin oo dhacdhacay oo imaay xoyde guriga ku noo aniga marka aan way soo jeeyay ismaq sidi tagso dugsi waa soo roor barxadda soo roore hadana ilma marka guriga markii irid saan oo soo qolka markii irid saan oo soo galay dabayaan meesha marka aan fariiray iyo qabsatay marka caad xan u dhamiyaan cungan tii qabsatay inta kale way ka bood booday marka aan hadda arkay ismaq sidi tagso soo tuuray hal su'aal iga jawaab marka hooyo arkaysa adiga ido gubanaysa iyo marka uu Sid Cali ku imaanayo yaa horeeyo marka hooyo gubanayso marka hooyo Ciise horeeyso haa sariirtu soo degtarteeda aad daaqada u maaday marka gubashada arkaysa miya aad waxa qeylad u soo degtay adiga maya kor sariirta intaa sanna ameela fiirnay qeylada kuma aan maqla koodino daaqada u soo roon marka dambe hooyo Ciise arkay kor sariirta intaa sanna ameela fiirnay qeylada kuma aan maqla koodino daaqada u soo roon marka dambe hooyo Ciise arkay gudoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir Saale Cali Maxamuud Dabaan ayaa maxkamadda soo xiray isaguna sheegay in fadhiga xiga maxkamadda uu noqon doono fadhiga madambeysa oo ina xafiiska xilaliyaha ay ugu soo bandhigi doonaan cadeymaha kala duwan ee u harsan ana ugu dambeyn hal fadhi ama laba fadhi oo kale inuu ku dhamaado marka fadhiga soo socda xafiiska xilaliyaha waxa la faraa waxa la wixii cadeymaha oo 414 ugu dhiman inay maxkamadda keenaan sidoo kale waxa la faraa dhinaca difaaca eedaysanayaasha 416 cadeymaha ku isticmaalayaan fadhiga soo socda inay keenaan sanadula shaakir dalsan tv xarunta maxkamadda gobolka banaadir magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduudna kulan looga hadlayay 4 sano ee galmudug iyo horumarada ay sameysay ayaa lagu qabtay gudaha magaaladaas sida uu ku soo waramayo Mawlid Macalin Axmed xafladdan oo ahayd mid saar sara loo soo gaasimay isla markaasina ay soo qaban qaabisay madasha galmudug European Diaspora Association Network oo loo soo gaabiyay gadan ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug xafladdan oo ahayd bogaadinta guulaha isdaba jooga ee galmudug gaartay ayaa lagu soo bandhigay waxyaabihii gadan ku soo aragtay meelaha ay booqatay wasaaradaha iyo xarumaha kale ee dowladda waxaana ay ku bogaadiday dowlada galmudug iyo hoggaankeeda ugu sarreeya madaxweyne galmudug qaybna ka yihiin madaxweyne ku xaanka galmudug Cali Daahir Ciid gudoomiyaha baarlamaanka galmudug waxaana ay sheegeen in galmudug intii ay jirtay ay ugu roontahay markan isla markaasina ay sameysay dhismayaal iyo horumaro aad u waaweyn ugu horreen waxa munaasabada ka hadlay gudoomiye ku xaanka magaalada Dhuusamareeb Cabdisamad Salaad Aadan iyo xildhibaan Canab oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug waxayna u mahadceliyeen madasha gadan oo soo bandhigtay waxyaabaha ay ku soo aragtay dowlad goboleedka galmudug
مدام لبقنا لاتني أفر أنه جوغنا نقولها يمشاريع هذا ما يسترتي يقوى كلا أورجيني إنه إنه لبقنا لاتني أفر لبقنا لاتني شباب لينك كتيران أن رجيني إنه أيوة نسينا بدأ إنه نوقع بسومان وأوحي له اللغة ما ديو لغونا أمانو لغونا نيريقل يمدح دي قلمدو سورة قلسي قارحان مدح ده حد سورة ده حيسا مدحوينها مدحوين الكوحيقينك قدوبيها بارلمانك أو مسكح إيو قليي آدي آد إيان أبقى دينينا قرب الجوكتا مزيولين تنقال الجوكتا رقية دوربا وأسود وينينا وحياما مانتا ميالها صومالي لسماي لديه قليي لفيريو لأددك لسي بقول كيبا لحيدنا متضباطن إنك بدان وحا سورة قليسة قرب الجوكتا إن ما أنتنا وحن رجيني إن أنا شو شيء إن ودنك ودن بذا لما الكشكره قفل بعد أركتدي سيو هلا أبوك يسوي قصو بندقي كره وما سنتين وح بدن عسوق بتهن أنت إذا مقنعين ذلك وابد بعدين أنا جنا واد ذا نم عو ماش أس أركتين ومالمان أتصو أركتين أنا جنا سو جارسين أنا جو بارلمان يو حكومة إسودتاء بعد الشدة وتعب أنا جو مدة أو أن معمول بدك مي يصدق دك ما كتير سنة هين أو إسهاي سنة أو هالجل مدقة أنا هرت عاود جونا إلهي ما هدا سيسكله دلال كاسنا وح كاني بارلمانك أو بدقة أو أه يا حكومة دا يا ما ذا حد ما يشان كم وقتي الله بحب نوضو كم غنو قبري كجرت وحال إذن كربا مركا هوشي نفرك ما قد نفعنا ولا أنا قت عادي واقب إنه حال إذن كربا وأنا أركتين مدحتوي قروح بدن وزارة في عن أسوأ أركتين سيد اللي جو كان إلهي بقى وح إذين دي من الله إذين كربا سدح شيء مركا كواد وح الله إذين كربا سائل مهين وسوع لسان وسوع مسان ودقن كودي أف كودي الدين تودي يدل كودي يدت كودي عاد أبرتان إذين كان أي إذين كجبد بعدان مصائب تكرر لا تمالي أكت مادين أمني جا أو قبيلة جا أهور حقاير تولين يلا بدك معاملة أنك خوارج هذا اللي جوك تاي سيد اللي جو بحيل لها قفل بكالين ولا إذا كارين دقالة لا يتبرع يسينه ماش اسمتي كرتين ولا يسوق يا دقالي ناس ورسان الربا وحكى الله بهاي هاي أنك أيربار مقبنو قروح بدن وأركتين أيربار هذا ساقع ودوين بدن ما هي السنة مرك قفك سو رجل مدقة هذا هذه قدومي يو ويل كان كلا يسكن حسين يو ويل كان كلا صاحب كيس الله سعده هذا تمان عروور دشين أم لباتن دشين ميت كي بهال دولار هدول نسي قفل بقويس كيس تمان دولار يكسر صوب حدا بقول ودوا نسينا أنا جنا ديارا إنه هاي إني كنا سوي ديار جروبه سيدوك لو حا جوبت كه اللهي لا تريها جدا عبد الكريم محمد وحنا وشاجي إنه هرمر هذا نيسوب بنجينا يتهاي وحيا بس حا إسلام مركز نقل مدوجا يسميسي هرمر بلارن رنا هانتي مركي عن سو أدني أنا يقدوميها قل مدوج قاسة تندو سمرب ruun ahaantii isma dhahaynin markii meesha aad tagtay waxaan isma dhahaynay ama aniga is dhahayay meel bus badan oo dhibaato badan oo aad qarax u ah oo macnaha aan nool ka jirin ayaa tagi doontaa laakiin wixii aan ku soo arkay ruun ahaantii isbeddel waa wax isbeddel weyn ruun ahaantii waa magaalo wanaagsan amnigeeda boqolkiiba boqol uu yahay wax badan ay dowladan mudane axmed cabdi kaari qorqor iyo madaxweyne ku xigeenka Cali Dahir Ciid iyo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal iyo labadiisa gole iyo dhammaan dadweynaha ee dhusamareeb hawl wanaagsan ayay qabteen waxaan fursad u helnay in si sharaf leh loogu soo dhaweeyo madaxtooyada galmudug oo si wanaagsan oo dadkii walaalahooda oo qurbada ugu yimid ay ku soo dhaweeyeen iyagana waa uga mahadnaynaa madaxtooyada galmudug run ahaantii waxaan fursad u helnay aniga iyo gudoomiyaha in aan soo booqano wasaaradda kala duwan oo galmudug ay leedahay waxaan tagnay wasaaradda waxbarashada waxaan tagnay wasaaradda caafimaadka waxaan tagnay wasaaradda qorsheynta run ahaantii waxaan u tagnay xafiis kasta oo shaqaalaha ka shaqeynayay ee si joogta u joogan qol kasta ayaan la geliyay kormeer ayaan ku soo sameeyay dowladana ma farin inaan wixii soo aragno aan macnaa iyada ku amaano laakiin waxaan amaan u soo jeedinaynaa runtii dowladu waxay qabatay
ودبين وحاجات كهالي قدوميها جدا حسين محمد أحمد حسين قديب يوزير كهوان كوحنا يشجعن الحفلة دنا يتعمد مهمة مسجد وكرنا وحي أم هاد عليين لما أنت كسوق قريب كشيء مركب وحنا نقعد سنة ولا عليه رير قل مدو مل ولا بأي جوعان ولا لي على دولة إلى السنة وحما قلدم يا لما ده هاي وحنا قلدمان وين قلدم يدونان لكن وإنا إسلا أجن هاي إنا قفل بقى مسؤول إنه وناجي نكشقينا أنا قديا صبر هدي أنا هاي وحرمنا إنا مامول كلا شقينا برشاد رهيت كلا شقينا تلدينا أباهنا هاي كالمدينا أباهنا هاي إيو أخبار تينا نسيسان وحرمنا أنا قا إنا هل كان حفيز كويا لنا madaxweynahan oo noo balan qaaday inuu noo sameeyo doono waxaan rabnaa waxay tahay horumarka wuxuu ku qurux badan yahay in ay leedahay institution iyo meel laga soo galo meel laga hoggaamiyo laguna kala dambeeyo aydal kaftame aday waxa halna liir qurb joogay marka noo timaadin waxaarftin maamulka liye markii aad yaraalo inaan tiraadin magaalada imaada maamulkan ha aadin in isma qabato marka gudigeena waxaan rabaa waqtiga waa igu yiri yahay oo galmudugo dhan ma wada gaaro laakiin waxaan idin sheegaya dad badan oo aniga iga daran inaan keenin doono meeshaan waxa aan u keenayna waxa tahay inay arkaan mas'uuliyadda ay qaadeen oo galmudug quruxda ay qabto iyo hoosha qabyada ah oo noo taalo waxaan rabnaa inaan galmudug aan xayeysiin badan u sameyno oo aan ka gadnaa duumo weynaha waxaan rabnaa inaan gaalada u fasirno madaxana furan macnaha ka dambeeya waxa uu yahay aad iyo aad mar labaad aan uga mahadcelinaa gudoomiyaha noo soo safray inuu arka keliya galmudug iyo gudoomiyaha ee maxaa laha ambassadorkiisa weligeed ma arkin dad ganacsato waa laga yaabaa ama reerahooda soo salaamay laakiin gudoomiyaha horta xogta aan soo fiiriyay xaalada meesha ka jirto maasha allah alaas wuxuu ku seesay leadershipkaagii sida ay kaaga go-an tahay gudahan ikhyaara intaas ayaan ku gabagabaynaynaa wararkeennii caawa kulanti dambe nabadgelyo dalsan tv isha wararka sugan